waddankan gabadha qoyskeedu waxa ay iibiyaan iyada oo 12 sano jir ah. Maryama waa hooyada ugu dhalmada badan caalamka. Waxay dhashay 44 caruur ah. Waa hooyo cajiib ah. Waddankan aynu maanta ka sheekeyneyno waa waddanka Uganda. Waa mid ka mid ah wadamada ugu soo jiidashada badan qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Waxaa loo yaqaanaa jawharada Afrika, ayada oo luqadda Ingiriiskuna ay u tahay luqadda rasmiga ah ee dowladda. Waddanka fursadaha badan marka loo barbardhigo wadamada kale ee bartamaha iyo bariga Afrika. Caasimadda Kampala waxa ay leedahay harada caanka ah ee la yiraahdo Victoria. Waa harada labaad ee ugu weyn caalamka. Haradan waa mid cajiib ah. Waxaa ku tiirsan nolosha kumanaan qoys oo reer Uganda ah. Waxay biyaheedu ka soo bilowdaan wabiga Niilka Cad, waxayna ku dhammaadaan Niilka Buluugga ee waddanka Masar ku shuba. Waa jasiirado ay ka buuxaan qisooyin xiiso iyo xamaasad ba xambaarsan. Waxaa ka mid ah qisada haweeneydan lagu magacaabo Maryama Nabatanzi. Waa haweeneyda ugu dhalmada badan caalamka xilligan. Waxa ay dhashay 44 cunug. Dhaqaatiirtu waxa ay sheegeen in uu ku badan yahay qanjirka dhalmada ee la yiraahdo genital glandis, kaasoo aysan joojin karin ama aysan xakamayn karin. Bal aynu isku dayno in aynu ogaano sirta ka dambaysa qisada Maryama ee cajiibka ah. Halkan waa guriga Maryama, waxa uu ku yaalaa tuulo yar oo lagu magacaabo Kasaun, oo dhacda qiyaas ahaan 50 km jihada waqooyi ee magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Dhammaan caruurta yaryar iyo kuwa waaweynba halkan guri ayay ku wada nool yihiin. 38 caruur ah iyo hooyadood oo hal guri ku wada nool. Caruurta hadda guriga ku nool tiradoodu waa 22 wiil iyo 16 gabdhood. Xaqiiqatan hooyada intaas oo caruur dhashay waa hooyo adag, isla markaana mudan in lagu qoro diiwaanka loogu magacdaray World Guinness Record. 22 wiil waa 2 koox oo kubadda cagta ah. Isugeyn wiilasha iyo gabdhaha haddii la isku daro tiradana waxa ay noqon karaan ciidan dhammaystiran oo xaafad dhan qabsan kara. Cunugeeda ugu yar waa kan, waxa uu jiraa 4 sano. Waxaa jirta gabar isaga mataano la ah. Maryama 4 jeer ayay dhashay caruur 2-2 mataano ah. Sidoo kale 5 jeer ayay dhashay caruur 3-3 mataano ah. Sidoo kale caruur 4-4 mataano ah ayay dhashay 4 mar. Waxaa jira caruurteeda qaar oo guursaday, kuwaas oo iyaguna mataano dhalay maadaama caruurteeduna ay isku hidisaday yihiin. Maryama tiradaas badan oo taranka ah wax mushkilad ah kuma qabto. Waxaan u aragtaa in ay tahay nimco xagga ee booga timid. Maryama, markii ay 12 jir ahayd, waalidkeed ayaa ninkii iibiyay. Waxa uu ahaa wax looga jeeday guur, laakiin iyadu ay u arkaysay wax lagu qasbay. Kadibna 13 jirkeedii waxa ay bilowday inay ubad dhasho, waana arrin ka dhalatay guurka waqtiga hore la guursado gabdhaha. Wixii markaasi ka bilowday waxa ay dhalaysay mataano 2-2 ah, 3-3 iyo 4-4. Waxay umashay 15 jeer. 38 caruur ah oo ay dhashay ayaa iminka nool. Waxay ka caawiyaan cunno karinta, shaqada bannaanka laga soo qabto ee dhaqaalaha lagu kasbo, iyo howlo kale. Qiyaas waa adiga oo haysta 38 caruur ah. Sidee ayaad u kala maareyn lahayd nolosha caruurtaas? Maryama da'deedu waa 40 sano jir, haddana waxa ay dhashay 44 caruur ah. Laakiin waxa ay isweydiin mudan sidee bay u awooday in ay barbaariso, waxbarto, tarbiyeyso oo dhaqankoodana hagaajiso. Taasi micnaheedu waxa uu yahay Maryama oo guursatay iyada oo 12 sano jir ah, in ay ku guuleysatay arrin xitaa aysan ku fikiri karin haweenka kale dhammaantood. 44 caruur ah in la koriyo oo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda la hagaajiyo waa arrin aan sahlanayn. Maryama markii ay jirtay 12 sano, ayada rabitaankeedu ma ahayn in ay guursato xilligaas iyo ninkii lagu dareeyba.
qoyskeeda ayaa doortay in ay qarash ka qaataan ninka isla markaana si qasab ah ugu raaciyaan gabadhooda. Iyaduna doorasho kale ma haysan, ikhtiyaar kalena ma hor oolin aan ka ahayn in ay arrinkaasi raacdo. Muddo kadib ninkii waa uu ka tegay iyada iyo caruurteedaba isaga oo ku dhibsaday tirada badan ee caruurta ah ee ay dhalayso sanad kasta. Maryama, dhakhtarka ayaa u sheegay in uu ku badan yahay hormoonka dhalmada, sidaas darteedna ay qasab ku tahay mar kasta in ay dhasho si hormoonku uu hoos u dhaco, haddii kalena waxyeelo caafimaad in ay uga dhalanayso arrintaas. Taas darteed ayay u joogtaysay dhalmada, sababtoo ah suurtagal uma aha in ay raacdo qorshaha qoyska ee xakamaynta dhalmada. In ay dhasho ayaa nafis u ah, sida ay dhakhaatiirtu kula taliyeen. Hadda caruurteeda kan ugu weyn waa 24 jir, kan ugu yarna waa 4 sano jir. Waxa keliya oo aysan awoodin waa in ay mid kasta magaciisi ugu yeerto. Aabuhu wuu ka tegey, wuuna dayacay caruurta iyo hooyadoodba. Maryama iyada ayaa u dhabar adeegtay korriimada caruurteeda. Gurigan yarka ah ayay ku wada nool yihiin dhammaan caruurta. Hal qol oo keliya waxaa seexata 12 gabdhood, qol kalena waxaa seexata 12 wiil. Caruurtu waxa ay leeyihiin qol saddexaad. Dhammaan qolalka waxaa yaalla sariiro isdul saaran oo sariir kastana ay ku seexdaan 2 qof. Waa habkaas habka ay gurigu ugu nool yihiin. Qof kasta sariirtiisa meesha ay taallo ayuu dhigtaa wixii agab ah ee uu leeyahay, sida dharkiisa, buugaagtiisa, haddii ay jiraan alaab kale oo uu ku shaqaysto. Dhammaan waxa uu dhiganayaa sariirta dhinaceeda. Ma jirto meel kale oo wax la dhigan karo, xiriiriga bad ahaan guriga dartiis. Afartan iyo afar caruur ah ayaa dhashay Maryama, laakiin lix ayaa ka geeriyootay, waxaase hadda nool 38 ka mid ah. Markii ugu dambeysay ee ay dhashay waxa uu ahaa bishii Diseembar sanadkii 2016. Dhammaan caruurtu waxbarasho ayay ku jiraan, qaar iskuullo ayay dhigtaan, kuwana jaamacad ayay dhiganayaan. Qarashaadka ay wax ku bartaan waxa ay ka helaan tabarucaad ay u sameeyeen bulshooyinka iyo waxoogaa ay iyagu shaqaystaan. Maryama oo la weydiiyey diinta ay aaminsan tahay waxa ay sheegtay inay muslimad tahay, laakiin aabihii caruurta ka dhalay waxa uu ahaa Kristaan. Sidaas oo ay tahayna caruurteedu waxa ay raaceen diinteeda. Halkan waa fasal ka mid ah iskuul hoose dhexe oo ku yaalla deegaanka ay Maryama degan tahay. Fasalka ardayda ku jirta kala bar waa caruurta ay Maryama dhashay. Maryama keliya ma aha hooyada ugu dhalmada badan xilligan caalamka, ee sidoo kale waa hooyada ugu adag adduunka. Waa hooyo bir ah. Inta aynu ku wada kulmi doonno warbixin kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.